kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa dooya dheer media. Waa habeennimo jumca ah, taariikhduna waa 3/12/2020. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigraaya. Qarax xooggan oo la sheegay in uu ka dhacay meel aan sidaasi uga fogeyn magaalada Gondar ee gobolka Axmaarada, kadib markii la qabtay 3 gaari oo hub wadaya. Dhinaca Soomaaliyana, xoga cusub ayaa ka soo baxaya dagaal aad u kharaara laguna hoobtay oo ka dhacay dhowaanto deegaanka lagu magacaabo Bacadweyne. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jeneraal Mukhtaarna, waxa uu ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jurnaalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, dalka Itoobiya weli waxaa ka soconaya dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigraaya. Dagaalka oo la sheegayo in uu maanta galay maalintii 31-aad ayaa ciidamada dowladda waxaa la xaqiijiyey inay ku qabsadeen inta ugu badan gobolka Tigraaya, magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale deegaano badan oo gobolkaasi ka tirsan. Sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ayaa la sheegayaa in ay ka dhaceen meelo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigraaya, iyada oo labada dhinac ay si weyn isugu adeegsanayaan hubka culculus. TPLF ayaa waxa ay sheegtay in ay diyaarisay qorshe ay ku qabsanayso magaalada Maqale ee caasimadda u ah gobolkaas, iyada oo madaxweynahooda uu sheegay in ay qorshahaasi dhammaystireen isla markaasina ciidamada kusoo duulay gobolka Tigraay aysan guulka gaadhaynin duulaanka uu sheegay inay ku soo qaadeen. Si kastaba, dagaalada ayaa waxa ay soconayaan 31 maalmood iyada oo dowladdu ay ku guuleysatay in qaybo badan oo ka mid a gobolka Tigraay ay la wareegto. Waxaase jira baaqyo caalamiya, kuwaasi oo si weyn loogu cambaaraynayo dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed, iyada oo lagu eedeynayo dowladdu in ay dembiyo bili aadminimo ka gashay gobolka Tigraaya, sidoo kalena la sheegay dowladdu in ay laynayso dadka kasoo jeeda qoomiyadda Tigraaya, iyada oo lagu laynayo in ay Tigraay yihiin oo keliya, isla markaasina aan wax kale oo dembiya loo fiirinaynin sida ay qaramada midoobay sheegtay. Sidoo kale dadka shaqaalaha ah ee kasoo jeeda qoomiyadda Tigraayga ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba shaqooyinkii ay ka hayeen dalka Itoobiya dhinaca dowladda laga diray, iyada oo ay sheegeen in saraakiil sarsare oo booliska iyo ciidamada ka tirsanaa ay isugu jiraan kuwa xidhxidhan iyo sidoo kale kuwa xilka laga eryay. Haweenay sheegtay in ay ahayd sargaal sare oo ka tirsan booliska ayaa waxa ay sheegtay in maalin la ballamiyey, kadibna ballantii ay timaaday waxaana la ii sheegay bay tidhi markaan ballanta imid inaan hantida ay dowladdu leedahay oo dhan soo wareejiyo, isla markaasina anigu meeshii aan rabo aan aadi kara ee ka mid a dalka. Waxaa kale oo ay sheegtay inaysan keliyad ahayn ee dad kale oo ciidamada ka tirsanaa oo ay is yaqaaneen iyagana sidaasi oo kale loo galay. Si kastaba ha ahaatee, isha ayaa lagu hayaa dagaalka xooggan ee ka soconaya dalka Itoobiya, iyada oo dowladdu in badan oo ka mid a ay qabatay gobolka Tigraay. Haddana waxaa jira ilaa iyo hadda cabsi xooggan maadaama oo TPLF oo awood leh ay gobolka joogta ayna duurka gashay, madaxweynahoodii iyo dhammaantoodna iyaga oo duurka ku sugan ay mar walba weerarra joogta ah ku soo qaadayaan ciidamada dowladda, ayna ku hanjabay in magaalooyinka dhammaan ay dib uga qabsan doonaan ciidamada milatariga ee dalkaasi. Dhanka kale, qarax xooggan oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa la sheegay in uu ka dhacay meel aad ugu dhowa magaalada Gondar ee gobolka Axmaarada. Qabalo lagu magacaabo Sandeba oo si weyn ugu dhow magaalada Gondar ayaa waxaa la sheegay in caawa uu qarax xooggani ka dhacay, qaraxaasi oo la sheegay in ay sababeen baabuur 3 oo hub waday, isla markaasina iyaga oo baxsada markii la qabtay kadib uu mid ka mid a qarax sameeyey. 3 baabuur oo xamuula isla markaasina siday konteynarro huba ayaa waxa ay soo gooyeen xadhigga meel ahayd checkpoint, kadib waa laga soo daba orday ciidamo ayaana raadaystay waxaana lagu qabtay meel dhexe, iyada oo la baadhayo ayuu darawalladii mid ka mida waxa uu istaabsiyey walxaha qarxa oo gaadhigiisa saarnaa, waxaana la sheegay in qarax aad u weynoo soconayay ilaa iyo 1 saac uu halkaasi ka dhacay, isla markaasina ay ku dhinteen dad, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay
in uu socday muddo hal saacada waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 20 qof halka hal qofna uu ku dhintay inta ilaa iyo hadda la xaqiijiyay saddexdanay baabuur ayaa waxaa la sheegay in ay wadeen container hub ah lama sheegin dawladdu ma ayse sheegin meesha ay ka yimaadeen iyo meesha hubkaasi ay u wadeen midna balse waxaa la xaqiijiyay in ay ahaayeen saddex gaari oo waaweyn oo xamuula isla markaasina hub wadaya dhanka kale soomaaliya xogo cusub ayaa ka soo baxaya dagaal aad loogu xaaqmay oo dhowaanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo bacad weyn oo ka tirsan gobolka midug gudoomiyaha deegaanka bacad weyn ee hoostaga gobolka midug axmed daahir macalin ayaa waraysi u bixiyey waxa uu ku sheegay in dadka shacabka ee degan deegaankaasi ay la dagaalameen al-shabaab isla markaasina ay si weyn labada dhinac isugu jabeen gudoomiyahani oo la hadlayay idaacadda v o eda laanteeda afka soomaaliga ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanada ay bannaanka magaalada ka qaateen gaadiidka ay soo bandhigeen sidoo kalena ay dhaceen dhimashooyin iyo dhaawac hase ahaatee ay si xun adkaadeen gudoomiyaha waxa uu sheegay in ay ka qabsadeen tiro qoryo ah iyo gawaari dagaal sidoo kalena ay jab xoogan gaarsiiyeen dagaalyahanada oo uu ugu yeedhay maleeshiyada waxa uuna qiray in saraakiil iyo ciidamada dowladda ay soo gaadheen iyada oo dagaalka lagu kala baxay dagaalka ka dhacay bacaad weyn waxaa galay dadka shacabka ah ciidanka iyo saraakiishu waxa ayna soo gaadheen markii dagaalku uu dhacay kadib dadka rayadka ah ee deegaanka ah waxa ay go-aan ku gaadheen sidii ay ka yeeli lahaayeen dadka dhiigooda bannaystay ayuu yidhi gudoomiye axmed al-shabaab waxa ay soo bandhigeen tiro gaadiida oo ay sheegeen inay ay ka qabsadeen balse ma uusan inkirin gudoomiyaha waxa uuna sheegay in duleedka deegaanka ay baabuurtaasi ka kaxaysteen dagaalka ka dhacay deegaanka bacaad weyn ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira naf iyo maal gaadiidkaasina way jiraa ay kaxaysteen waxa ayna ka kaxaysteen meel magaalada ka baxsan iyaga oo si kadiisa u helaya dhanka kale dowladda federaalka ayaa waxa ay bogaadisay shacabka deegaanka bacaad weyn iyaga oo sheegay in ay garab siiyeen ciidamada dowladda oo khasaare gaarsiiyey dagaalyahanada kooxda al-shabaab walow waraysiga gudoomiyaha uusan ku sheegin in saraakiisha iyo ciidanka dowladdu ay dagaalka qayb ka ahaayeen dagaalka oo maalmo ka hor dhacay ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen dad aad u tiro badan oo 100 gaadhaya oo isugu jira dadka shacabka ah ee isdifaacayay iyo xoogaga soo weeraray ee al-shabaab dhanka kale wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka soomaaliya jeneraal mukhtaar xuseen afrax ayaa maanta gaadhay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hirshabeelle kan gobolka hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada beledweyne ee ugaas khaliife iyada oona kadib la gudbiyey gudaha magaalada gaar ahaana xarunta maamulka gobolkaas ujeedka safarka wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigiisa ayaa ahaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xalinta xiisadda ka taagan magaalada beledweyne ee ka dhalatay doorashadii dowlad goboleedka hirshabeelle oo lagu qabtay magaalada jawhare ee caasimadda maamul goboleedka hirshabeelle wasiir mukhtaar oo kasoo jeeda gobolka hiiraan ayaa sidoo kale kulamo la qaadan doona waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beledweyne waxaa haatani ku sugan gudoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo u tegay arrimo la xidhiidha xal u helidda tabashada ay qabaan beelaha qaar ee degan gobolka hiiraan ee bartamaha soomaaliya beledweyne ayaa waxaa ka dilaacay maleeshiya uu hogaaminayo jeneraal xuud oo kasoo horjeeda maamulka hirshabeelle taasi oo ay ku diidan yihiin in madaxweyne guudlawa uu imaado magaalada beledweyne isku soo noqod wanaagsan daa wadayaal kusoo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan aan ku bilownay daawadayaal dalka etoobiya sida aynu la soconno maalintii 31 waxaa ka soconaya dagaalo aada culus oo u dhexeeya ciidamada milatariga etoobiya iyo kuwa maamulka tigray dowladda ayaa waxa ay u suurto gashay in ay la wareegto gebi ahaanba deegaanada gobolka tigray intii ugu badnayd iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee gobolkaas dowladda ayaa ilaa iyo hadda waxa ay wadaa dhaqdhaqaaqyo ay doonayso in ay ku sugto amniga gobolka tigray balse waxa ay la kulmaysaa dagaalo aad u xoogan oo kaga imanaya dowladda dagaalyahanada t b l f magaalooyinka qaar ayaa dowladda dib looga qabsanaya waxaana soconaya dagaalo aad u culus iyada oo magaalada aksuma oo ah magaalo weyn oo ka mid a gobolkaas la sheegayo in ay haddaba ku jirto gacanta t b l f sidoo kale t b l f ayaa waxa ay ku hanjabaysaa in ay
dib u soo laba kacleynayso isla markaasina ay qabsan doonto magaalooyin badan oo ka mid a gobolka iyada oo war ay soo saareen xalay tegelinkii dambe t b l f ay ku sheegtay in magaalada maqala ay la wareegayso isla markaasina ay qorshaysay qaabkii ay u qabsan lahayd magaaladaas oo aynu ognahay in saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dagaallo aada culus ay ka soconayeen agagaarka magaaladaas iyada oo meelo la sheegay in ay 35 kilomitir oo keliya u jiraan magaalada ay ka soconayaan dagaallo aada culus oo t b l f ayaa la rumaysan yahay in ay duurka ku jirto isla markaasina ay samaynayso weerara aan kala joogsi lahayn oo ka dhacaya meel walba oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda dhinaca kale ciidamada dalka eritreya oo iyagu caawinayay ciidamada dowladda etoobiya ayaa la sheegay in ay dalkooda dib ugu laabteen kadib markii dalkaasi khilaaf iyo qalalaasa la xidhiida in madaxweynaha meesha laga saaro ay ka bilaabatay ciidamada dowladda ayaa hadda la sheegayaa in ay keligood ku yihiin dagaalka foolka foolka ah iyada oo ay suurtagal tahay in diyaaradihii duqeymaha geysanayay ee caawinayay dowladda etoobiya isla markaasina la sheegayay in waddamo kale laga lahaa iyagaa laga yaabo in ay shaqadoodii sii wataan ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegayaa haddii eritreya meesha ay ka baxday in ay weyday awood badan oo caawinaysay isla markaasina ay suurtagal tahay in t b l f ay carcar hor le soo qaado iyada oo jaaliskaasi ka faa'iidaysanaysa si kastaba haatee dowladdu waxa ay si rasmiga ula wareegtay magaalooyinka iyo deegaanada ugu badan ee gobolkaas sidoo kale ciidamada militariga etoobiya ayaa iyaguna waxa ay dhaqdhaqaaqyo aada xooggan ka wadaan magaalada maqala iyaga oo ciidamadu ay magaaladaasi haysteen muddo lagu qiyaaso 6 ama 7 maalin intaasi oo dhan ayaa la sheegay in ciidamada dowladda aysan gudaha u gelin magaaladaas iyaga oo ka baqdin qabay inay qaraxyo ama wax ciidanka dhibi kara oo t b l f ay ku aastay meelahaas ay dhici karaan sidaasi darteed waa laga fiirsaday wakhti kadib ayayna ciidamadu gudaha u galeen magaalada ayuu sheegay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga dalka etoobiya ee la wareegay magaaladaasi dhaqdhaqaaqyo iyo baadhitaanna aada xooggan ayaa maanta ka soconaya magaalada maqala iyada oo la sheegay in ciidamadu guri ka guri ay u galayaan magaalada waxaana la sheegayaa in ciidamadu guryaha inta badan ay ka soo gurayaan hub kaasi oo la sheegay in ay lahaayeen dadka shacabka iyo sidoo kale hub ay ciidamadu sheegeen in t b l f ay leedahay sidoo kale dadka laga shakiyo ayaa la sheegayaa in lagu qaqabanayo magaalada maqale ee caasimada gobolka tigrey iyada oo ciidamada federaal booliska ee dalka etoobiya ay iyaguna gaadheen magaaladaas isla markaasina dhaqdhaqaaqyo aada xooggan oo sidii hore ka duwan maanta laga dareemayo magaalada maqala ee caasimada gobolka tigrey dhanka kale xiisad aada xooggan ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaana dhowra oo in badan ay isku haysteen qoomiyadaha axmaarada iyo tigreega deegaanadani oo ay ka mid yihiin magaalooyinka raaya dansha iyo kuwo kale ayaa waxa ay horay uga tirsanaayeen maamulka gobolka tigreya balse axmaarada ayaa waxa ay doonaysaa hadda in laga soo jaro isla markaasina lagu soo daro dhinaca sistemka dowliga ah ee deegaanada axmaarada axmaarada ayaa waxa ay ku doodayaan in aysan marnaba aqbalaynin in deegaanadaas ay dib uga sii mid ahaan doonaan gobolka tigreya in badan ayaa nalaga haystay haddana waanu soo qabsanay dib uguma noqonayno gobolka tigrey waxaanu ka tirsanaan doonaa gobolka axmaarada waxaana sidaasi yidhi sargaal sare oo ka mid a ciidamada dowladda isla markaasina ku sugan deegaanada la isku haysto axmaarada ayaa iyagu waxa ay doonayaan in gebi ahaanba deegaanadaasi laga soo jaro gobolka tigrey isla markaasina ay ka mid noqdaan deegaanada axmaarada ee laga xukuma magaalada bahre intii magaalooyinkaasi la qabtayba bannaanbaxyo ayay xabashidu ka samaynaysaa deegaanadaas iyaga oo ku doodaya marna inaysan aqbalaynin in deegaanadoodu ay kasii mid ahaan doonaan gobolka tigrey innaga oo maanta jaaniskani haysanno oo deegaanadeennii gacanta ku dhignay maxaa keeni kara inaynu mar kale kusii jirno gobolka tigrey waa mid aan dhacaynin ayuu yidhi mid ka mid a bannaanbaxayaasha gobolka tigrey abiy axmed ayaa isagu shalayta waxa uu ka hadlay xiisadaha ka aaloosan deegaanada ay isku haystaan tigreega iyo xabashida oo aynu ognahay in xabashida oo keliya aysan degin deegaanadaas ee ay wada degaan qoomiyada tigreega iyo xabashida abiy axmed ayaa isagu waxa uu sheegay in deegaanadaasi lagu geli doono sistem sharciga isla markaasina aysan dhici doonin rabshada iyo laablakac in isbeddel looga samayn doono deegaanadaas arrintaasi oo la sheegay in dadka kasoo jeeda qoomiyada axmaarada ay si weyn uga hor yimaadeen guddiga istirka ee dowladda etoobiya ayaa loo diraya deegaanadaas iyaga ayaana sharciga marsiinaya mana jiro wax laablakac iyo bannaanbax lagu suurtagelinayo ayuu abiy axmed sheegay.